shirweynaha wada tashiga beesha murugsada oo muddo 4 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Shirkan oo ah mid xasaasi ah isla markaana ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole siyaasiyiin duubka dhaqanka waxgaradka haweenka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maalmihii u socday waxay ku gurfeeyeen qodobo muhiim u ah aayaha beesha iyo xuquuqda siyaasadeed ee dowladda dhexe kaga maqan sida xilalka iyo darajooyinka. waxaana warmurtiyeedkii ballaarnaa ee laga soo saaray shirweynaha beesha murugsada ee warbaahinta ka hor aqriyay cabdifataax xaashi nuur ujeedooyinka shirweynaha kow in beesha murugsada ay ayada uga tashatay shirweynaha ay qayb ka yihiin waxgaradkeeda laba in la sameeyo guddi xog ururin iyo falanqayn la xiriirta xaaladda guud ee dalka gaar ahaan deegaanada ay beesha degto saddex in qaybaha kala duwan ee beesha murugsada ay ka tashadaan sidii loo laba jibaari lahaa dagaalka lagula jiro al-shabaab si looga saaro deegaanada ay beeshi degto dalka guud ahaan in dib loo qiimeeyo lana xoojiyo dowrka ay beesha murugsada ku leedahay geedi socodka dowlad iska soomaaliya shan shirweynuhu in shirweynuhu iska wareysto saameynta togan ama taban ee geedi socodka federaaleynta dalku ku leeyahay beesha murugsada in shirweynuhu abuuro jawi xasiloon oo lagu horumarinayo daraha masiiriga ah ee beesha murugsada go'aanada shirweynaha wadatashiga beesha murugsada kow shirweynaha beesha murugsada wuxuu si weyn u bogaadinayaa dowladda federaalka soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre iyo golihiisa wasiirada dadaalada istaraatiijiga ah ee ay ku bixinayaan la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada manaxayaasha ah ee dalka iyo dadka soomaaliya muddo 15 sanoodood ah dhibaatooyin aan loo la soo koobi karin ku hayay labo hoggaanka dhaqanka beesha murugsada ee ugu horreeya ugaas cabdulaahi ugaas xaashi ugaas farac cadde culimada ganacsatada haweenka dhalinyarada waxgaradka iyo siyaasiyiinta waxay si mugle u taageerayaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada dib u xoreynta ee ka soo jeeda deegaanada ee argagixisadu ka talinaysay muddada fog shirweynaha beesha murugsada wuxuu isla qaatay in si nabdoon oo shuruud la-aan ah beeshu dowrkeeda uga qaadato geedi socodka dowlad dhiska soomaaliya shirweynaha beesha murugsada waxay afar shirweynaha beesha murugsada wuxuu go'aamiyey in si dhow beelaha soomaaliyeed uga wada shaqeeyaan ciribtirka khawaarijta iyo ilaalinta hanaanka dowlad qaybsiga hay-adaha dowladda ugaaska guud ee beesha murugsada ugaas farac cadde ayaa bogaadiyey warmurtiyeedka ballaaran ee laga soo saaray isagoo ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah waxaana soo abaabulay jurnaal gaafo oo isagana qayb baan la siiyay waa mahadsan yahay siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo aqoonyahanada dhammaantiin waa mahadsantihiin shirka kii hore ayaan hadal iga dhammaaday ba aniga mid dambe oo marka aan u malaymaayo oo hadal igu horay ah marka waxaan idin leenahay keliya wadajirkiinina kulmisaan muddada sanadka waa nagu dheertaa laakiin anaga 3 bilood haddana soo qabtay in 3 bilood wixii ka dambeeya haddana shirka la qabto oo shir wadajir ah loo qabto wixii ka dambeeyana aan iska turxan bixinno wixii naga dhiman marka waa idinkaga mahadcelinaya kasoo qabgalkiina waa idinkaga mahadcelinaya wiilashan iyo gabdhaha qurquruxda badan ee ka soo qabgala shirka waxaan leeyahay marka inaad dareenkiina aad ku cabirtaan in midnimada iyo sharaftiina aad dhowrataan haddii midnimo aysan jirin waa laiskor maraa sikil dardaryaa la dhihi jira laakiin waa lagu kor maraa sii gaadiidka oo kale marka waa mahadsantihiin daahiye cabdulqaadir rtn tv muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed